بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم تاوضيان لدينا هانسين باع هالكنوة تلفشك عالمي قابدة عاس حرمتي سقودة مدانة بارقيسة تاوضيان وحي نسوك عدنا حين بيان دي سوق بنشرني ورمحيان بيكا هناك لما بقي قصو مالي دي دكتية دافع عالم كبا وركينا نوحي نولس عطين دون تاني قوانا خير دانا تاوضيان قوة بدا وركان دين هاي موبوة وينا وحكم دا مدحوينها تمريد سومالي لان مدانة موسى بيحي عبدي ayaa ka qayb galay tababar loo soo xiray qaar ka mid ah ciidamada qaranka Soomaaliland ee dugsiga tababarka ciidamada jadiidka ee Dararweyne. Siyaasi Axmed Gobolimo oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliland ayaa baaqi aaday in isku jirto soo jeediyay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabeley gaar ahaan xaafadda 18-ka May ayaa cabasho xooggan ka muujiyay biyola'aan ka jirtay maalmihii u dambeysayba. ra'iisul wasaaraha dalka Ukraine ayaa ku eedeeyay dowladda Ruushka inay ugu ka dambeeyeen dalka yaryar Ruushka. Dawladayaalintaasi waa qodobada ugu waaweyn wararkan maanta idin hayno. Iminkii haatan ku soo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kaleba faahfaahintooda.